arrimaha bulshada markii lagu dhaho amniga ugu horeeya waxa weeye waa khasab, laana waa halbowlaha qofku uu ku noolaan karo arrimaha bulshada. Maxaa kuu horay? Arrinta labaad rabaan dul istaago, waxa laga yaabaa dad dambar oo iga dambeeya oo ayagana maarata tafaasiilaad badan ka bixi doona inay jiraaniin. Arrinta labaad waxa weeye aan rabo inaan ka hadlo caafimaadka. Alxamdulilaah, hadday ummadu meel iskugu timaado waa inay ammaanka caafimaadka ay ku xijiyaan. Alxamdulilaah, waddanku waa aragteen waxyaabo badan baa iska dhacay. Caafimaad fiican oo allah subxaana wa tacaala dadku ku manaystay iyo dadaal badan oo isbitaaladii gobollada degmooyinka tuulooyinka wada gaaray. Midland waxay leedahay 7 isbitaal oo waaweyn. Imagine waxay leedahay 74 MCH clinic ah. Waxay yihiin oo malaynaa dadka qaarkood markaan waxyaabahaas ku yiraahdo muxuu ka hadlaya maxamed ay isleeyihiin, laakiin waxay ku dhacday dadaal ay qurbajoogta iyo gudajoogtu ay sameeyeen iyo maamulka noo jira oo alxamdulilah ku dadaalayay wasiirka maxaa la yihahda caafimaadka iyo dadkii ka horreeyay kuwii ka dambeeyay labadaba. Ta saddexaad aan raba inaan soo kor istaago waxa weeye waxbarashada. Haddii ammaanka laga sheekeeyey, caafimaadka laga sheekeeyey, qasab waxa weeye tacliinta. Leanna waxa weye hadhowd waxaa la rabaa in wax dadka ay ku faani karaan ay sheegtaan. Alxamdulilah, maanta rag saaxiibaday aan isla joogna mar aan wax isla fiirinayna. Imagine soomaaliyaba dhammaanteed khaasatan puntland aan dhahno marka la fiiriyey xeerka dadka wax qori kara, haddii aan weydiiyo mee ku noqonaya, waxaa dhihi lahaydeen 50%, 60%, 70%. UNICEF tirakoobay samaysay kii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa 5 qof ee meel iskugu timaada 4 inay wax qori karto. Macnaheedu maxaa weeye 90% dadku waxbay qori karaan. Gudaha waddanka waxaa ka jira jaamacado, high schoolo, dugsiyo hoose dhexeyo, yaa waxaa sameeyey? Alxamdulilah, maamulka jira iyo dadka uu dhisan yahay reer Puntland. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladdan, Maxamed Cabdirasaaq Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka dhammaan odayaasha, waqaasha, dhallinyarada, dumarka, dhammaan dadka xafladan ka soo qayb qaatay sida sharafta leh aa u timaadeen, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Munaasabadan oo ah sanad guuradii 16-aad ee kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Puntland oo aanu ku xuseyno maanta, oo dadku qaar ay isdhihi karaan intaan dhan maxaa loo daahiyey, laakiin aanu kuba aadinay 16-aad ah, sanad guuraduna ay tahay sanad guuradii 16-aad. Marka halkaas waxaa la dhihi karaa waxaa la isku yiri aadiyey 16-16-aad. Sanad guuradeedii 16-aad dowlad goboleedka Puntland oo Soomaaliya qayb ka mid ah, Soomaaliya oo dhan inteeda kale horyaal u ah waxyaabaha ama ay xagga amniga ka qabatay ama xagga horumarka ama dhinacyo tiro badan oo kale. Waxaan halkan uga taaniyey rabaa oo hambalyo khaas ah ama special thanks aan ku dhihi rabaa guddiga sida adag habeen iyo maalin hawshan in ay hirgasho oo maanta halkan isugu yimaado shaqadeeda lahaa, oo haddaan magacyadooda qaar ka mid ah intaabto kamid yahay Yuusuf, oo kamid yahay Liibaan Takar, oo kamid yahay Xaamud Ismaaciil, oo kamid yahay Injineer Fahad Cabdirasaaq, oo dhinaca gabdhaha ay kamid yihiin Deeqo iyo Firdowse Cabdulaahi iyo Firdowse Gaas iyo qaar kaloo badan oo kale aan soo koobi karin. Dhallinyaradaas gabdha iyo wiilal isugu jira, special thanks ayagana aan leeyahay. Ma rabo warka inaan kusii dheeraado, marka qof walbana kusoo dhawaada aadan leeyahay sanad guuradii 16-aad ee dowlad goboleedka Puntland. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa saddex qodob inaan saddex kelmadood ka yiraahdo. Puntland waa 16 jirsatay xilligii la dhisayna 16-kaas sanaa laga joogaa. Markii la dhisayey waxaa laba kulan baa dhacay
كلك كواد وحواها كلن قبان قاباب وحا اللي اسكوهيني كلن كلابان وحواها اسمه هذي وقت يربع ولحي رنتي مركي اللي سيئي وشهدد اللي سيئي لابان قضبها سلوها قضب وحواها آن اسمه ملنو ومركاس حمر بها اللي قوير ديئي يدو ددك السمييهي او ايسان لهاين هجان رسمي ورتان انا هجاك سنو قضبوها قضب كلاباتنا وحواها اينو صوماليا وكانت دات سنتهاي نبتدو ويبدانتهاي اينو كشقين بوها قضب لهم نقضنو وقرانا ايسانين مدحي وور بوتلان عبد الله يوسف الله يرحمه وحواها تدكي هاوشان ما انت جدا ودولده فدرالكا وما انت جدا تبرتاد وسكير هاي تدكي وحواها عريقة لورنكرا هدي عن لغو كبين وحيامها حمر كتشده ودبت بدن وقبيارة دوسالك وطهي هدي سيترين ووقت ياس أمل سيب بين لها أما وسيتر لها وحنا هو عند دولة كذا لنا هاي رسميا سوي ما تكي ما كل سوي معني يجي وحلاها شن قبل يبو هذلي بالها هذا ولا قبل ذي يقبل ذي أنت واقف بذي الحمد لله وحنا هو مغيه ينا هذا وحوا وحوا يسكت عن كذا رنتي دولة رسمية أو لامة هذه له أو دولة نبدا تستور كصدح وحياة بعض بحكومة قولي حكومة دا حكومة دي قولي وكيل هذا يقولي حيل دشين ويشقينا يعني يجي يحوجن لامة هي كلا يقابب كي كلانا دم واجر يعني مركا رنتي وحوي إففالة وناكسن مرنبا وحكاست مركز تويس كقبيو أو قبيو واجر إسرائيل بطلع سومالي بكم تهاي سومالي هذاي قريب داو عن تهينا تداو الواقوه لا إسرائيل مرن محوها يضد وافي ما هانيسه أو وحبا مركز وحبا سير لكن دولة رسمية أدير هذا كان تعاوى dadweynaha aad u qorax badan dadweynaha aad u labisan waxyaabo badan baan dhigay ku dhacay laakiin waxaan halkaan ugu yeeri doonaa nin ummada dhan ay wada taqaan ee Columbus dadacadaha adduunka ka daawano abwaan ah abwaan xamud ku soo dhawaa mikrofoonka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dadweynaha sharafta oo qaybaha badan oo kala duwan oo bulshada xafladda ka soo qayb galay dhammaan waa idin salaamayaa salaan kadib anigu dhowaan baan ka imi Puntland muddo laba wiil ka hora marka waxaan isku dayayaa bal in yar oo briefina inaan ka bixiyo inta garashadayda waxaan idhahay ku soo arkay ama maqlay ama ka qayb galay run ahaantii inta dawladda cusub timi siyaasadeeda ay la timo cusub intii aan kala kulmay anigu dawladda kama tirsanin laakiin waa ka agdhowaa ama saaxiibo badan baan ku lahaa ama talooyinka iyo shirarka iyo advice-ka wax baan ku lahaa waxaan isku dayay intaan joogo waddankayga inaan wax u qabto tabar kasta ahaatee intii hadba awooday u tahay marka dawladdu siyaasadeeda hadaan in yar oo briefina ka qaato waxay la timid siyaasad cusub oo ku wajahan furfuraansho in aad loo soo dhaweeyo international community-ga maalgashadayaasha sharaayiga wadamada in aad culays hoos saaro horumarinta bulshada amniga in aad looga taxadiro oo maaragta loo xoojiyo in dad badan oo bulshada ka mid ah markaan siyaasadda fiiriyo siyaasadda dawladdu ay la timid waxa ay ku wajahnayd in kow amniga la adkeeyo labo in xiriirka dibadda aad loo furfuro
la abuuro jawi dhaqaale nabadgelyo maamul wanaag arintaasu meel bay maraysaa waana bilow rajo weyn baan laga qabaa xagga dhaqaalaha in wax weyn laga qabto dhismaha jidadka dekedaha ee boorada in maaragtay mashaariic waaweyn loo raadiyo waana bilow mashaariic badan baa hadda heshiisyadooda la saxeexay waxaan ku darsanayaa mar hadduu abwaani ugu yeerad isaga isiiya xuquuqaan lahayn waxaan mar kale leeyahay puntland ninkii garan hayo uu gaamudo tagee kalada eebe iyo wadajir baa gool ku dhalisaane kundhigeedu waa dhaqanka iyo guurtidii xeere garaadkii aqoontii iyo cilmigaa dhab u gorfaysaane karsoor iyo cadaalad iyo amni baa nabad ku gaarteen gool aftan maantuu dhaco oo election ay gaarto madaaficda layskuma gamo gacal ma laysaane guulguul yar dabadeed samaa lagu guddoonshaa guulguul yar dabadeed samaa lagu guddoonshaaye go-aankii ka dhacay electionkii goobtii lagu sheegayey gar ilaahay waa inuu nafluhu kala garqaataaye waxaan garab istaagnaa ninkii guusha tooxsadahe gaas iyo camay baa qabtay oo loo gurbaantoon guulayse shacabkii hadday yara gadoodeene maandeeq haddaa loo godlay oo gaawo loo culaye kunuuni ee cashuurtii badnayd waa la gaasirine hadday ganacsatadii iyo ajnabi maal gashanayaan hadday ganacsatadii iyo ajnabi maal gashanayaan gaaskii iyo batroolkii shirkada goobayaa yimiye geyskii iyo haddii aarmigii guna helayaan garoonkii iyo dekedihii jidkii waa la howlgeline gareydkii iskuulka iyo cilmiga meel saraan geline gacalada haween maamulkay nala gelayaa guurtidii hadday shirahayaan gogoshii noo tiile gobolladii maqnaa iyo dalkii gaarhay u kacay murtidaa gorfeeye si wacan ma idin gelin siiyey gedi cali afyare iyo qamaan goonnimo u sheegay sidii roob guyoo hooray baan soo godlanayaaye war maan soo gunaanado waqtigu waa iskuraya maan soo gunaanado waqtigu waa iskurayaaye gudo iyo gudaha iyo dibaddaba shacbigu waa gurmanayaa gacaladii dalkii hooyo baan maal gashanaynaaye gurboodkii iyo haweenkana mar dhow waa la wada geyne gubeernaduna sida aan rabnay noola gelaysaaye guul iyo guuli guul iyo shacbi iyo horumar baa gobi ku faantaaye gaasna waa hubaa inuu shan saro gaaris leeyahay go-aankeenu waa maamulkaan garab istaagnaa aad baa umahadsanta qawaaniintii iyo sharcigii waddanka u yaallay maxaa yeelay soomaaliya cid kala jari kadhaa ma jirdho soomaaliya shantii soomaaliya labadii naga tagtay maa saddexda kale waa khasab dastuur iyo sharci iyo constitution laba jeer lama sameeyo waxaan qof kasta oo soomaaliya xaq ku ah inuu soomaaliya jeclaado hadda koor waxaan idhi ninkii neceb meel soomaaliya soomaaliya oo dhan buu neceb yahay waxaan leeyahay soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo soomaaliya ilaahay ha ka bixiyo daad xornimada iyo dhibaatada soomaaliya saddexdii waxyaalood oo dowlad ugu noqon jiray waa naga gubteen waxaa dad waa dowlad waxaa lagu noqdaa sharci waxaa lagu noqdaa dad waxaa lagu noqdaa dal waad ogtihiin dadkeenna inuu badaha ku dhammaaday in biriga ay isku laynayaan in caruurteenni bambaane iyo hw ay noqotay bam waddankeenniina in laga dhigtay dhirtii iyo birigii in laga dhigtay foox dadiina kashukub in laga gadhito cudurka iyo burooyinka caruurteenni ka soo daato la suro meel kastoo business yaallo maanta oo soomaali ku nooshahay waana wax la geliyey oo mas-uuliyad darada iyo burburkeennii keenay waxaan uga bixi karaa toobadkeeniyo inaan midowno soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha israacdo waxaan anigu rabaa soomaaliya ciddii necib ama qoyskii necib soomaaliya oo dhan buu necebi waxaa soomaaliya ay ogaataan qof jirkiisa qaar buko qaar ma bisgoodo oo isku jir baannaa isku dal baannaa isku dan baannaa maamulada jira oo budlaan maamulka budlaan wuxuu wakiil ka yahay soomaaliya inuusan kala saarin wuxuu hoggaan ka ahaa dowladda dhexe sidii la sheegayba oo gogasheeda dhigay wuxuu ku xijiyey oo raalli ka yahay jubbaland gogasha dowladda dhexe oo xamr ayagaa geeyey waana waxay xaq u leeyihiin cid kastana inay kaga dareetaa la rabaa waxaa loo baahan yahay wixii xun oo egfashin keenaya
وأي أرقنما إلا قدر يا موغا صوماليا ليس كدائيو وحي في عنا إلا قام بريا يلغوط إلا الربا أنكوطا ينو وحي وقفك صوماليا هو ناكسا مئيا ما ملك هو ناكسا مئيا كوحدي تارك دي سواء موغاتو هلغوطا يدو يا لود دي دون حسن نما يعنى سبون نقول إلا هاي مسوريا يا قرد يا حسن نما تلاتي مادا ماشي ربان يا تارك تكوطا نمقارا عرورتين بداعي كل مين عافي ما در هذا واضح ركتان بالرجال اللي بدقان الروب لهم بالنقضي النقل قلب قلب النعدي المهدي هوسر يبنب النقضين حسن نبي علاد باين وفكر الدي انت حلوشان نقروس انتهين وابابائنا صوماليا وحان قعب سنة يشيرب كستائتاي دقان كستائتاي نكستو مامل هيا وحان قعب أنه عن هؤدر إن ما سيد كايس صوماليا نبعد المهن القراديو إن لم يدعي صوماليا حسن شيخ مدحوناه صوماليا وحن لا يا صوماليا هوجامي حق هذا نوافقي وحن لقبة لو كستش كان في الحسنو أديه يا رئيس وزراء يا دولة الدحوه وحن لا يا حقوق الصوماليا يكون بسكون كذا هذا وح كلا فجين كلا يا وح شرعي كلا فجين كلا يعذر الصوماليا يكفشن يدق شو ما بعنا قبل الذي دسنا هدو مننا ده كدرس كهوا النور على غرننا حبت عصوب يا الله ورها دابع عندنا صوماليا عدالة نما يا دولة نما وهجامية دور شد الحر نما كو قارسية طريقة حقا سيدا سكو إمام كرا هدا غلط شعراتان أما كو أحسن على تان أما غلط شعراتان دولة نما ما هي ليسا دولة نما يا قبيل لم يدور بمن كو دوم نوع عدون تان هي ليسا قبيل واكد درقنا دولة نما عن دورنا بطلان انت عن مارتي نوحا كميدا دولة دمانتا دحي صوماليا اسمي هذي خيبتو هو نوحا رهيد بطلان بارهيد والحسو ستاتان قرو وطو قرو وون تستوركا غرنكا دولة نبادو مانتا لغونا اللور ايو دحي اسل كي يدو كي يدرو ايضا رد نبادو رمسو عاصي waxaan kale oo xasuusanayaa oo rabaa inaan dul istaago in masiibooyinkii duufaanadii ka dhacay gobolada Bari oo ahaa kuwa aan waligeey arag Puntland dawladdu sidii ay ugu istaagtay oo waqtigii loo baahnaa iyo sidii loo baahnaa wax uga qabatay ayadoo caawimaad saas oo aan qurbajoogta ahayn helin iyo dadka reer Ohio ee gabdhaha iyo ganacsatada iyo dadkii gacanta ka geystay ayagana oo mahadcelinaya waxaan kale oo rabaa inaan ayadana dul istaago doorashadii Puntland ee hadda inta laga soo sheekeynayay oo maanta aan isleeyahay siday u dhacday caalamka ama Afrika ma suurta gal ma laakiin caalamka hal qof oo lagu kala adkaado haddana aan sidii loo ogaa maartay oo sharafta lahayd oo aan muranka iyo qeydo ka jirin ayaduna ay u dhacday waxa ahayd Soomaaliya oo laga sii quusinayo Axmed in Soomaaliya wali wax u nool yihiin rajadii ay jirto wadabka ugu dambeeyo caawaan kaga faa'iideysanahay iyo fursadaan baa waxay tahay gobolka Galgaduud oo leeyahay maamul baa loo dhisayaa
horta maamul ma loo dhisi karaa weeye dadka yaqaan baa garanahaya toddoba degmo sideed degmo weeye degmo degmo u socotaa ma jirto cadaada ma tegi karto dhuusamareeb cadaada gaalkacay ma tegi karto ceelbuur dhuusamareeb ma tegi karto cawda galgaduud dhuusamareeb ma tegi karto dad aan sidii dagaalkii 21-kii sano u dhexmaray aan isugu soo noqon ee weli dagaalkii ka socdo maamul baa loo dhisahayaa wixii ka horreeyo dib u heshiisiin ahaa iyo dad israba urkooli baa ugaarsataa la yidhaahdaa waxaad ogtihiin wax lala yaabo ah dowladda dhexe ee soomaaliya maamulka jubbaland markii la dhisaayey ilaa iyo hadda oo 2 sano ka soo wareegtay 4 shir oo caalamiya ayay waxay ka sheegtay inuusan maamulka jubbaland uusan ansax ahayn waayo dib u heshiisiin lama sameeyo laakiin galgaduud oo aan degmo degmo u tegi karta la arayna waxa la leeyahay iyadoo aan dib u heshiisiin waxba loo sameyn maamul baa loo dhisay xaggee way maaragtay arrintu ka waalan tahay hore ugu mahadceliyo guddiga maamulka oo noo soo qabanqaabiyey xafladan sharafta badan waa mahadsantihiin badanaa waa aynu ka mid ahaan jiray laakiin caawa marti waa aynay ahayn maadaama waddanka ka imid marka taasaa farxad gooniyeya midda labaad aan caawa taabanaya waxaa weeye idinkoo raalli ah aniga waxaan qaatay muddo 2 bilood iyo bar ah waxaan aaday waddankii soomaaliya khaasatan Puntland baa aaday sababta aan u aaday waxa ahayd laba siyaabood ba inaan waddankaygii soo barto soona dhuuxo wanaagiisa oo aan weligeyna aaminsanaa waxyaabaha aan soo dareemayna waxaan caawa meeshan ka koobi kara ma aha waxaanu leenahay waddan nimco ah waxaanu leenahay waddan nabad ah waxaanu leenahay dad wadaniya shacab ah marka saddexdaasba waa ilaahay mahadiis inaan maaragtay aanu leenahay waxaan kaloo soo ogaaday shaqsiyan faa'iido ah oo aniga itaabtay weligay horta aniga soomaali ama oo yar oo babya laga soo waday qof waddankii tagtay ma ahayn qof khibrad u lahayd ma ahayn markaan tegayo waxaan islahaa ama dhaqan celis noqotaa laakiin ilaahay ima ceebayn waxaan u tegay dad iqaabilay iyo caqli celiyey ifahansiiyey dhaqankeenna iyo wanaageenna iyo sharafta aan leenahay waxaa kaloo isoo maray aan waqti fursad ku helay inaan ka koona ku maro dhulka waddanka Puntland ilaa baadiyihii miyina aan tago intaas waxaan ka soo faa'iiday oon indhahayga ku soo arkay waxa ay nabadgelyo wanaag isjacayl iyo midnimo aan ilaahay ka kala goyn karin Puntland taasna waa ilaahay mahadiis waxaan kaloo rabaa inaan taabto dhallinyarada waddankii aan soo moog iyo waayeelka sidaydoo kale soo moogaa weligood waxaan ku baraarujinayaa inay waddankooda u noqdaan inay maal gashtaan waddankii waa inuu baahan yahay wuxuuna kugu baahan yahay maalgelin wuxuuna kugu baahan yahay wajiyad weyn oo si kasta dagaalanka nala ku hayo inuu kaga baahan yahay soomaaliya dhan aa inay baahan khaasatan waxaa inay baahan Puntland because Puntland waa isku xirihii soomaaliya isku xiraha soomaaliya markaad gacan siisid oo aad wanaag siisid oo aad aaminsan tahay wax kasta waa hagaagayaa because waxaan aaminsanahay Puntland la'aanteed soomaaliya inay kala daadanayso soomaaliya fureheedi maan ahayn hoggaankeedi maan ahayn wanaaggeedi maan ahayn waxaan jecelnahay intaasna inaan ku soconno waxaan soo arkay million oo dhan sida 8 jir buu ahaa saa waa istaaji waa la hadlo waxaan idin odoy ii sheeg magacaaga horta waxaan ka helay lahjadiisa ay qancisay ta kaloo ay qancisa waxaa waaye ilmahaas yarka asluubkiisa hanaankiisa iimaankiisa waxna soo koobi kara male marka hooyooyinka inta joog waxaan u baraarujin lahaa ilmihiina celiya oo ilmihiina baadiya geeya oo ilmihiina waddankiina geeya fadlan because waxay soo dareemayaan soomaalinimadu waxay tahay waxay soo dareemayaan bini aadamnimada iyo wanaaga qofka bini aadamka damiirkiisa taabanaysa
sikasta ku taabanaysaa oo waxay ku taabanaysaa in qofkaas horumar gaari karo 14 jir waxa arkaysaa gaar gacan wada 8 jir waxa arkaysaa ilaa meel ku dhagaya oo kullu qosliyo riyaqaya ummad iimaan la u tagay waxaan sidii salaam aleykum raxmatullahi wabarakatuh sida odayaashay iga horeeyay halkan ay ka qireen oo sheegeen ama xafladdu ay ku socoto waa sanad guuradii 16-aad maamulka Puntland oo hadda uu madaxweyne nooga yahay Dr. Cabdi Weli gaas waxaan dhihi lahaa insha Allah ta'ala runtii waxaan qiyaasayaa markay sidan oo kale ay tahay kaliya maaha anagu haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee maanta ku nool qurbaha gaar ahaan hadda meeshan aan joogno gobolka Ohio inaan in badan aan sheegno arrimaha wixii la soo maray taariikhda waxa loo baahan yahay waaqica hadda socda 16 sano haddii la yiraahdo wax walba horumar ah ma gaari karno ma soo koobi karno laakiin waa loo baahan yahay marka inta la sameeyay nidaamkii dhacay Puntland ayada iyo aayaheeda qaybta mas'uulka ka tahay maxay horumar ku talaabsatay waa koo wax loo baahan yahay Puntland kaalinta ay ku lahayd Soomaali weyn maxay tahay waa loo baahan yahay in laga hadlo Puntland inta waa jirtay maxaa caqabado hortaagan maxaa soo suurta galay baa loo baahan yahay gaar ahaan gudiga dadka mas'uuliyiinta ah waxaan rabaa inay gaarsiiyaan ummadaha kale gaar ahaan ummadaha kale ummada Soomaaliyeed ee gobolada kale ka soo jeeda hanashada hannaan wanaagsan iyo dowladnimo sida tan ay ku socotay in meel walbo ay jirto laga dhabayn karo aan xusno markay halkan jirto in ay tahay Puntland gobol ama gobolada midoobay ee magaca Puntland qaatay sharafta leh in ay yihiin ummadda Soomaaliyeed ee dadkii ugu horreeyay ee qaranjabki yimid ka tashaday aayahooda deegaan ahaan uga dhabeeyay dowladana ku simay waxaan halkan ka xuseynaa inta ay ku guuleysteen ee bashariyadooda islaamnimadooda insaannimadooda soomaalinimadooda iyo wadaniyadooda markay isku kalsoonaadeen waxay suurtageliyeen inta qabyada ah ee inoo haray marka runtii insha allahu tacaala waxaan dhihi karaa waxa la sameeyey qof walba kaalinta ku lahaa kii noolna waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay ninka dhintayna waxaan leenahay ilaahay baa ka abaalmarin doona waxaan jeclaynaa Puntland waxaan u maleynayaa duruuftii Puntland ku aasaasantay iyo waqtigii aasaasantay waa wax macruuf oo weeye xaaladda Soomaaliya maraysay ma yahay man u dhoweyn xabitaan gaar ah duruuf jirtay oo dalka iyo deegaankaas dadka ku nool ay ku habooneed in wax laga qabto markii hindisiyaal badan oo dowladdii dhexe oo Soomaaliya la dabcay dib in wax loo aasaaso ay shaqayn waayeen iyay si gardarad ah waxaa ku timid in wax laga qabto shantii gobol oo Puntland loo aasaasay ay ka koobnay laga aasaasay in law and order lagu soo celiyo oo amni loo yeelo oo muxuu ahaayto adeegii bulshada iyo nolosha bini aadamka waxaanaysan ka maarmin in laga bilaabo siyaasadda dibudhiska gobolada cusub oo la yidhi wax Puntland ha la raacinaya example ku soo qaadan ayidaya oo ah haddaan la heshiisiin dadka gobolada degan oo sidii dagaalka sokeeye u dhacay u burbureen aan dib isugu soo noqon oo dalkii iyo hantidoodii iyo dhiiggoodiiba kala qaba haddaan la heshiisin oo qodxaan laga bixin qayb nabada inta la soo gooyo iyagiina calaa in la isku daro oliyaa soomaalinima ka maarisa macquul maaha siyaasaddaasi mana shaqayn kara lama qaadan karo siyaasad macquul ku dhisan maahan siyaasad wadaniyana maaha waxaan leenahay fakarkaasi fakar wadaniya maaha waa fikir gaaban oo fidna hor la abuurayo waxaan leenahay oo baaq baan ka soo jeedinaynaa madaxweynaha prime ministerka golaha fulinta oo xukuumadda waxaan leenahay siyaasadaasi siyaasad positive maaha siyaasad constructive maaha waa siyaasad wax burburinaysa oo colaad hor la keenaysa anigaan hadlaya
دعانا راس دعان كم يوم ماشي أكون شو كوكري وأنا أنت ما نتدي كرعاو مرك السبب أيضا نلاقيه شيء أو قطع هذا الدين لإذا هذا ما من كلسا أو حد أو كهست ما أقبل كر ما نجيك وحنا كهذا يا وقت يغير يا هاي ما أنت رمال سعر سنة أي ماشان إن أخبر شذا أي شيء مهم تهاي أخبر شذا شيء مهم إلى تهاي شو ده أكسون إن شاء الله وأخبر شذا الآن إن سكدة أمد أتلست نصد هذا يا عروت هذا ما تلين كرتين وثار إدوكيشن مركو حدا يرى الله إن شاء الله ما هو بعد وقتان أقوم لهذا example of رب هذا القرآن كالله قلت المامي a great example is شبرك أتقانان هدهد a lot of people know هدهد شبرك أساقا نبي الله سليمان عليه السلام إيو أساقا قصة عجيبة الأحمرتي صادق سنتي نبي الله سليمان عليه السلام إلى وحوف ذي شبره إن الله الله حيوانات كرت إن الله الله خاصة مال ما محكم ذي شبر كاس أيواي شركي ولا الله مركا شبر كور رادي واي وحير علي فمكث غير بعيد فقال إني أحط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين شبرك أسجع وحوك جبت بعد جورع ولا جورع ربي وحوك جبت بعد أقوان علمي وحوي رهني وحان قوة ذا هؤلاء بالقيس الأورنجي أو بقرطوي لهذا أيام قوة ذا إنفورميشن كذا مركا وحوك جبت بعد علمي يا أقوان وكذلك هدوك أسجع إلى عز وجل وحكوش القرآن بمجرد because of its knowledge knowledge كي أقانت أوليه إنه أقان كوشيه زمان إذا تأ وكو كفتن تأ شين بركاس الحيرة هذا معنى بالله ورئيسته يهود يدو إله العلم بوكسيه أو حرب هو جرتي لكن سمر كي دابن يرلوه ديهم دابن تو أكون عدا ما حد عدا يعول إلى هذا ورهاده وأهونه نكو إلهي نكو بدوه إلهي وين دسابا نيكو ودودو إلهي هو إنده سابا بمعنى دبنتا إيضاً إنده غي ده إلهي غي ودين عندنتو سيداد بان أغو دعيا ماركا المهم علمي غا شيء مهم موعي سنة كورا دان قانين من خلال لحية تبين قدبتي هدي إن مكا أمان فربضان أي نوء أمام ونلاهنا بلنا سيدرائي هاي سيدرائي ودعلي سيدرائي أمان فربضان أي نوصينو بلنا وبلنا ولا يقع وحي تاهم لوين نوقنا ها
هدي الله عايو وعلمنا هنا بنا وابدت حمزه وسيدات وحوا يدنا ولا يدنا وحيت هاي وينوكل مركا أنا أمان المايو أمان فربنا مشيد المايو لكن وحن عاير المايو وحن سكبوا لنيا وأنا لي أدور يا أنا وحقت عفتو هدان أمان تيرين لقى هاي جوا حياة بسود عدا عيي إن طب بدني أي كدورين ومط بدني أي دور يصير خل خلية دبات كابوكتو وحن ولا هاي ميل أمان كتيرين نقول لك بيشتو أنا ما بقول شو ده بعدو مايا لأن جلينا خل خل جريسة قح يبول بوري دبات هاي ما ليسا وحي هون ما إن إنه بود عي واجي فرق واحد كده بعد عي يو حلا بيد بركة وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك حفلة دان عاو وحي كساب سنتهي تاغيرا دا دولة نمدا بنتلان اللحية تبن جلستي انان تاغيرنو وان عاو حفلة دان كساب سنتهي ورسكو بنمي آد يا آد بانو مهد علينينا تاغيرا دا سيارا دولة دا بنتلان سنة كاللحية تبن جلستي وحا عمري دير نوعا وان إلهي كومو هذني نامر لبادي مرس الدحاد وحان كقيب قلني سنة قردي شان يتمناد هل كان كو قواني وعمري دير إله لغوم هذيو ولغو فانو هل سنة لبي يتوان بلوت كدب وحان جوبنا سنة قردي اللي يتمناد إلهي وحان بريئنا مد كلاقي مد كسي بغل إلهي من نقارسيو وعبادة صوبنا ويعن موغدر أنا أحمد عمي يوسف أحمد براو قدومي ها قبل كأوهايو بودلان جوبالان با وحن كفر حسنا عاو حفلة دي دعلي اللحي طبان سيدنا تقول دي اللحي طبان جوب بودلان أنا هذا كفر حسنا هاي إذا نيرد سيو وضع قبان قابيين أنا وكم مقنع مركز إلى حرير آيين ما هاد وين أيان نحلنا يا حفلة سيو دعلي ما شاء الله انتي كسوا غيب قشي انت كارنا كل ما هاد بانو حلنا يا السلام عليكم. أنا هو حامد إسماعيل حرسي. وحان هل كان عاو كقول نحفل ده عدو قيمة بدن. وكساب سن لحيتون جوردي دولة جولات بنتلان. دولة بنتلان. حفل ده سواء نقول تلاقي لي. بتشوك تاس سنة دولبة. من نماذا تتكا كنول بنتلان. أي مرول بس سنة كمرة قرتان. لو جود بالدقو. أنا هو حامد إسماعيل وكوميونيتي أكتيفيست في كولومبوس أوهايو مركا حفلة داس أيام قبلني وحنا وهم بليين أنا أذكر هي بنت الأنميل كسوي جوكان هاد بانو وفرح سنة هي دتك هاوشان صوغتي دتك صوغي قالوا شرفت لها دمان وأنا ميت جوكتا سنة وربان قبلنا هي بنت الأن وحنا لأن حمبليو بنت الأن واللي حيوتو أنت ريتشتي قول يا هرمر أما داهر aniga oo magacay liban takar daahir ahna scientist oo magadan degan Columbus ahna een businessman ah halkaan ay waxaan ka hambalyo ugu dilayna Puntland dawladda dawlad goboleedka Puntland oo 17 jirsatay waxa leenahay hambalyo waxa leenahay midnimada Soomaaliya inaad micnahaade sida idinka u raadinaysan awl hadana u raadiya waxaan kulo idin ku boorinayaa in insha Allah ta'ala nabadeentii 16 sano aad ku jirteen inaad insha Allah ta'ala hawsha taksi wadaan ama sadid bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Yusuf Cabdi Axiis Maxamed Yusuf waxaan aad iyo aad caawo ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay aan qaban qaabiyan ka mid noqday xafladda 16aad ee maamul goboleedka amin dowlad goboleedka Puntland waxaan rajaynayaa in mid aan mid ka fiican mar kale noogu dhacdo waxaan aad ugu mahadcelinayaa خون قابيه كسو خيب قلي إذا دوينه سبيشالي محمد برقد أحمد براوة حامد علي سيدو مديبان تكر الفؤاد يقبليه وردن دايقو فردوسو يو فرتون كل وحان لي هاي آد يأد بعمفر حسنا هاي وحان رجينا ندان متكفي عن
next year inshallah wa alaykum salaam horta dhamaan halkaan waxa ka salaamaya shaqaalaha SNTV dhamaan dad meel kasto ay joogan inta Soomaaliya joogtaan fursada qaaliga ka faa'iideysanay inta Soomaaliya joogta inta North America joogta iyo inta Europe inta adduunka intiisa kala joogta halkaan waxa kala ka salaamaya hooyaday macaan oo Soomaaliya joogta digmada Walween gar ahaan ayda hooyada halkaan ka salaamay inta kale waxaan ku soo dirayaa in dhamaan dadkii shaqada caawa ka soo wada shaqeynay dhamaan oo xiriiriya ahaa magacaygu yahay Cali Maxamed Seedo dhamaan gabdhihii igala soo shaqeeyay hawshan odayaal wax kasto dhalinyaro si kastaba ahaato oo aan hawsha soo wada dhameeyay waxaan leeyahay horta iyaguna way salaamayeen assalaamu calaykum waraxmatullaah assalaamu calaykum halkaan waxaan ka salaamayaa reer Ohio dhan guddiga soo qabqaabiyay iyo gabdhihii soo qabqaabiyay anigoo ku hadlayay magaca gabdhaha xijaadada Puntland oo Ohio waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaheena Cabdiweli Cali Taar waxaan ku rajeynayaa guul adigii reerkaas shacabka assalaamu calaykum anigoo ah Deeqa Aadan Axmed kana tirsan jahliyada Puntland oo ku nool magaalada Columbus Ohio waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan dhalinyaradii sida hagarbaxa ah uga soo qayb gashay uguna dadaasha xafladan oo muddo badan soo waday wax walba qurux badan ba dadba isku soo dabarida dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin anoo qofna magaciisa aan soo qaadaynin inaan kala iloobaan diidayaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadkii nagu taageeray hooyooyinka gabdhaha dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaba ah oo xafladan aan maamulin laakiin backgroundkeeda ka shaqeynayay baan waxaan rabaa inaan dhaho aad bay u mahadsan tihiin dhammaan dadkii ka soo qaybgalay fanaanada fanaaniintii noo yimi oo noo heesay cid walba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin waxaan laakiin mahad gaar u celinayaa maamulka Puntland waxaan u celinayaa mahad gaar ah waayeelka dadka maamulka Puntland wada aad baan ugu mahad celinayaa iyagana waxaan aad ilaa iyo hadda aan ugu faraxsanahay oo aanan weli iloobeynin doorashadii sidii loo kala wareegay oo ilaa iyo hadda farxaddeeda iyo diidiilaheeda ugu jirto waxaan idin leenahay waxa alle iyo wixii aad Puntland ku horumariseen soomaalida kalena aan la qaybsano waa mahadsan tihiin xafladda xafladeeda anagoo inagoo isku duuban sidaan iyo si ka sharaf badan ayaa Columbus uga dhaceysa anaga soo insha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga maxamed cabdi saad maxamed waaye waxaan ka mid ahay qabanqaabiyaashii xafladdan qabsoomideeda munaasabadan 16 guuladii 16aad ee dowlad goboleedka Puntland wax ka soo qabanqaabiyay siday gabadha abaayada tabaruq shaqti aan magacyo kale soo kala koobaynin kulligiin aad baa maasantiin aad baa ku hambalyeynaya boqolkiiba boqol waxaan kaloo iyadana tahniyad gaar ah u jeedinayaa TV-ga SNTV oo aad uga qayb qaatay duubista iyo xafladdan guud ahaan waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan dadweynaha soo qayb qaatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa Barxad Xasan waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan madre Columbus jaleed kra Columbus waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii dhalinyarada ahaa xafladdan quruxda badan aadka uga soo shaqeeyay runtii shaqo wanaagsan bay qabteen oo inoo wada taalaka ay si gaar ah u qabteen waxaan farriin yar u dirayaa dowladda Puntland oo hadda anigu laba bilood muddo ka yar baan kasoo maqnaa waxaan soo arkay nabadgelyo waxaan soo arkay caruurtii oo ku ciyaaraysa playgroundka ku ciyaaraysa xabada aysa dhacaynin baan soo arkay waxaan soo arkay dad aan mataqaanaayto habeenkii xilliga reer guryahooda imaanahaya runtii marka waxa weeyaan waxyaabaha halkan laga sheegayo laga aaminsan yahay wadanka laga aaminsan yahay hadda gobolka midig oo kale oo meelaha Puntland la yiraahdo ugu halis badan yahay wax xabada ma maqal laba asbuuc maan joogay hal xabada ma maqal waxa weeyaan taasna wax aad loogu farxa waaye waayo waxa weeyaan dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo waxa meesha yaala wax kala duwan waaye marka arintaas nabadgelyada ha la ilaaliyo midnimada Soomaaliya ha la ilaaliyo bismillaahi raxmaani raxiim jaaliyadda Ohio aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb gala telefoonka munaasabadan waxaan runtii aad iyo aad ku rajaynayaa guul waxaan idinka wada salaan dowladdii Puntland madaxweynihii kolii wasiirada iyo baarlamaanka intaba waxaan runtii aaminsanahay mar haddaan meel ka mid USA joogo oo hadda siyaasada inaan idinla joogo aad iyo aad baan idiin salaamayaa
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo soo qaban qaabisan caawa. Annagu aad iyo aad baan u fiicannahay, waddankii waa lagu ladan yahay, dadaal weyn baa jira wax badan in laga bedelo, sida wanaagsan loo bedelo. Waxaa socda reforms fara badan, hadduu noqon lahaa xagga maamulka hantida dowladda, hadday noqon lahayd xagga sharciyada iyo nidaamka cadaaladda, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd xagga ciidanka amniga iyo security-ga, hadday noqon lahayd xagga shaqada iyo shaqaalaha iyo nidaamka shaqada. Waxaan runtii rajaynaynaa inaanu wax badan kusoo kordhno. Meesha wax marayeen dadaal badan baa ku tilmaamaysanay 16 sano, meel fiican baa wax la soo gaarsiiyey. Waxaan kaga maadnahayaa kula fogaadinayaa xafladda qiimaha leh ee maxayguuradii dowladda ku timaadeen aasaasi idin aad hadda u fadhidaan. Waan kaga mahadcelinayaa kula xafleynayaa waaay oo aan shaqawiyaqisanaya inuu shaqawa jooga adinkuna aad xafladaynaysaan waxaan salaan in ka gaarsiinayaa oo sidoo kale dabaaldegga awooda in kala qaybgeli doona oan u gudbinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Jaawa iyo gurihiisa wasiirada iyo shacabiga Puntland. No, no, no.